Soomaali iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo magaalada New York ee dalka Mareykanka kulamo kula qaatay qaar ka mid ah madaxda caalamka ee ka qaybgalaysa shirka lagu qabanayo New York. Shirkii xeer ilaalinta ee looga hadlayay madaxbannaanida garsoorkana waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Maxkamadda Rafaanka ee magaalada Oslo ee dalka Norway ayaa qaadaysa dacwadda hooyo Soomaaliyeed oo hay-adda badbaadada carruurta ee waddankaasi ay kala wareegtay saddex wiil oo dhashay. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladaha Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka oo kulan ay isugu yimaadeen ku dhaleeciyay dowladda waddanka Iran. Intaa daawadayaal, waa qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorka roon haatan isagiyo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa kulamo gaargaara la qaatay qaar ka mid a madaxda caalamka ee ka qayb gelaya shirka meertada 74aad ee golaha guud ee qaramada midoobay, iyadoo dhinaca kale madaxweynaha jamhuuriyadda la guddoonsiiyey abaalmarinta sanadlaha ah ee hogaamiyaha suuban. Faahfaahinta warkaasi Bashiir Taajir ayaa ka soo diray dalka Mareykanka. kulamadan oo ahaa kuwo isdaba joog ah ayna si kala goonigooni ah u yeelanayeen wafdiga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay ka mid yihiin qaar ka mid a golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay la yeelanayeen madaxda qaar ka mid a waddamada caalamka ee ka qayb galaya kulanka 74aad ee qaramada midoobay. Shirarkan iyo kuwo kale ee wafdiga madaxweyne Farmaajo ay yeelan doonaan inta lagu guda jiro fadhiga 74aad ee waddamada ku bahoobay qaramada midoobay ayaa looga wada hadli doonaa xoojinta iyo ballaarinta xiriirada ka dhexeeya Soomaaliya iyo madaxda waddamada ay la kulmayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya mudane Axmed Ciise Cawad oo ka qayb galaya kulamadan ayaa sheegay in Soomaaliya ay muhiimad ballaaran u leeyihiin is-aragyada madaxda dalalka ay la kulmeen. maanta waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdiga la socdo waxa ay shirar horudhaca la yeesheen madax badan kana qayb galeen kulamo horudhac u ah shirweynaha kulanka qaramada midoobay ee berri bilaabmaya. maanta madaxweynuhu wuxuu ka qayb galay kulan looga hadlayo xorriyadda diinta iyo aaminaadda diinta oo guddoominayay madaxweynaha Mareykanka oo madaxweyneyaal badan ay kasoo qayb galeen iyo marti kaleeto. Madaxweynuhu sidoo kaleeto wuxuu tegay kulan looga hadlayay climate change ama isbedelka cimilada oo loo arko inay khatar weyn ay tahay mustaqbalka haddaan wax laga qaban. sidoo kale madaxweynuhu wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Ireland iyo kulamo kaleeto gaargaara wafdigiisa, maadaama kulamadu badnaayeen qaar ka mid ah iyaguna waxay lahaayeen kulamo gaara. matalan anigu waxaan kulamo la yeeshay wasiirka horumarinta Sweden Peter Eriksson, waxaan kaloo la kulmay gabadha wasiirka arrimaha dibadda waa dalka Norway, waxaan sidoo kale ka qayb galay kulan weynaha looga hadlayay caafimaadka adduunka iyo kulamo kaleeto oo tiro badan oo ay ka mid yihiin kulan wasiirada dalalka carabtu ay lahaayeen. marka kulamadaas iyo kuwo kaloo badan oo wafdiga qaybihiisa kala duwan ay ka qayb galayeen, maadaama kulamo badan oo is dhinac socda ay ahaayeen ayaa maanta dhacay. qaar madaxweynuhu ka qayb galayay, qaar wasiiradu ka qayb galayeen, qaarna safiirada ay ka qayb galayeen.
mid ka mid ah hay'adaha ugu waaweyn adduunka ee dhinaca isdhexgalka iyo wada shaqaynta wadamada caalamka oo magaceeda loo soo gaabiyo Concordia ayaa madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo guddoonsiisay bilo sharaf uu ku mutaysay sida ay sheegeen dadaalladii dheeraa ee u galay sidii qaaradda afrika gaar ahaana geeska afrika loogu soo dabaali lahaa xasilooni waxaa sii socon doona kulamo ducoodyada ay yeelanayaan madaxda soomaaliya iyo qaar ka mida wufuudda ka qaybgalaysa shirka oo sanadkan diiradda lagu saaray cireebtirka faqriga ama saboolnimada taabagelinta waxbarasho tayo leh iyo isbeddelka cimilada ammaanka magaalada New York ayaa si aadan loo adkeeyey iyadoo la xiray wadooyin halbowlo oo isku socodka dadka iyo gaadiidka taasna waxa ay keentay in mararka qaar aad ku aragto wadooyinka madaxda wadamo waaweyn oo lugtooda maalaya si ay u gaaraan xarunta uu shirka ka socday ee qaramada midoobay Bashiir Taajir SNTV New York shirkii xeer ilaalinta ee ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay isla markaana looga hadlayay garsoor madax bannaan sidii loo heli lahaa ayaa lagu soo gabagabeeyay magaaladaasi Baydhabo faahfaahinta warkaasi Siraaj Sheekh Saaq ayaa soo diray shirkan oo muddo 3 maalin ah ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya loogana hadlay qodobo qusaya garsoorka dalka Soomaaliya waxa gabagabadiisa ka soo qayb galay wasiirro xildhibaano heer ilaalaha guud ee qaranka iyo heer ilaalaha maamul goboleedada dalka oo iyagu maalmihii ugu dambeeyay ka qayb galay shirka shirkan ayaa waxa muddadii socday si aad looga dooday xoojinta wada shaqaynta bahda adeega garsoorka Soomaaliya iyo madax banaanidiisa dhismaha gudiga heer ilaalinta Soomaaliyeed iyo ansixinta heer hoosaadkii gudigaasi uu ku shaqeyn lahaa waxaa sidoo kale la mideeyay dokumentiyada heer ilaalinta ay ku shaqeyso sida xaanshada eeda iyo waliba warqadda dhakhtarka ee dhaawac muujinta warmurtiyadkii laga soo saaray shirka waxaa warfidiyanka u akhriyay Dr. Axmed Muumin Nuur oo ka mid ah bahda garsoorka Soomaaliya waxaa la isla qaatay lana ansixiyay in la mideeyo dokumentiyada ay heer ilaalintu ku shaqeyso sida xaanshada eeda iyo warqadda dhakhtarka ee dhaawaca muujinta todobo waxa ay heer ilaaliyaashu soo bandhigeen waaya aragnimada ku aadan tacadiyada jinsiga waxaana la isla qaatay in dowlad goboleedyada dhammaan laga sameeyo qayb gaar ah oo ka shaqeysa tafiida tacadiga jinsiga Ali Wardheer Cabdiraxmaan guddoomiyaha maamulka gobolka Bay iyo waliba heer ilaalaha guud ee Koonfur Galbeed oo goobta ka hadlay ayaa si aad ah u soo dhaweeyay qodobada ka soo baxay shirka waxaana ay sheegeen in qodobadan wax badan ay ka tari doonaan adeega garsoorka Soomaaliya dadkii garsooriyaha ay ta ku duugi dad dhammaan iyo dad wada ku tabay nagare laakiin maxkamadda haalay oo wiilkii maxkamadda jaranka adeega iyo garsoor nagare sababtoo ah wali meelil ku weelay oo ku faansanay qasa garsoor ku bilaabay markan ee in la helo data tid galmudug ama Puntland ama Koonfur Galbeed meel kasta aad joogtid meel kasta aad tagtid ay tahay aada maxkamadda ay xeeraalinta usoo gudbinaysa inay midaysan tahay marka hore waa mahadsantihiin xeeraalayaal waana guul usoo hoyay Soomaaliya oo dhan tan labaad oo iyadana muhiimka ay tahay oo dhibka weyn ka taagnaay waxaa ka mid ah warqadda dhakhtarka ee dhaawac muujinta dhammaantiin waa ka warqabtaan dad oo khibrad badan ay tihiin oo muddo soo shaqeeyay in warqadaasa la mideeyey maanta oo hal warqad dhakhtar oo dhaawac muujin hal nooc iyo hal system oo ka tarjumaysa standardka caalamiga qaabka u qoranta inay tahay qaab caalami ah heer ilaaliyaha guud ee qaranka Dr. Axmed Cali Daahir oo gabagabadii shirka ka hadlay islamarkaasina si toos ah u soo xiray shirka maanta ayaa ka codsaday cid walba oo si toos ah u quseysa qodobadan laga soo saaray shirkan inay dhaqangeliyaan cadaaladda ma garsoorka laga rabaa mise dhammaan hay-adaha oo dhan baa laga rabaa ergaa inaan fahmno waa muhiim cadaaladda waxay u taallaa qof kasta waxay u taallaa hay-adaha oo dhan waxay u taallaa golayaasha oo dhan waxay u taallaa qof kasta cadaaladdu samee shaqada aad qoreysa cadaaladdu samee hay-adaha marka aad garsoorka adoo xildhibaan aad garsoorka miisaaniyadiisa baabiisid xildhibaanadana aad siisid miisaaniyad ugu badan cadaaladda aad iga sugeysa maxay tahay garsoorku waa meesha ugu yar maxaa yeelay laba qof buu garqaadaya laakiin adigu qaranki oo dhan baa lagaa rabaa inaad cadaalad samayso ugu laba qof oo khusuuma ka dhexayso oo doodi ka dhexayso ayuu u garqaadaya laakiin mas-uuliyaddiin kale haddaad tihiin golaha fulinta iyo haddii la yahayba golaha sharci dejintaba mas-uuliyadda dalka saarneed ee cadaalad samaynta
وينها تقي قادتان سيكا صوك اللوغو الحساب تمام سراجي ساق 40 دقران كسوماليا بايدابو محكمة الرعفان كاية مقالة وصل يوادن كالنوروي هيا لغي سنة ساد عودة هيا الصوماليات وهي دا بدبادة عرورت وهي كلاوري اكتي سد هويلة وهي دا شيء حسن السعيد الرصة هيا وربحين تاكا صدري أصله رحمة محمد محمود وهو يسو ماليادو كميدا جاليد نوروي وحا يكون نوشهاي مقالة بارغن عاصمة دلبات يدالكن سقال سندودو اي ويدا صوماليات كن نولي دلك نوروي ايا وحا دوان اي ويدي او لغلوريغي حقوق دي والد دمو اي سد حويلو اي دسوي كلوريغين هيا دا بدبادة عرور تيلو يغانو بانا بانكا وحا سيدو كلي رحمة محمد لغل نوغدي شرعي جوغتان كدلك نوروي بشي فبراير أفري لواتن كيدي سنت كان أي دولة النوروي كو أمرته هو يدن صوماليات إنه كبحضو دل كنوروي يدو كتكيسا سدح العرورة أي دشي رحمة محمد محمود ومركن كاشان إسا قرين كيدن عصوبة ياد دعوة رفعانا كفورتي محكمة دن مقالة دو وصلو يدو مركن رجان إسا إني كو قولي ستو دعوة دن سي دي بغسو عشتو وات كيدي وقون قولي ستو سي وهي شو شرعي جوغتان كدل كنوروي أنا دريما يا أد حنون بدن دريما يا waa maxkamada ay furmatay waxaan rabaa inaan xaqiiqo u dagaalamo haduu alle yiraaho hay tan kale tan muhiim u hayaa aniga caruurteyda muhiim ima wax kale to waxaan u dagaalamaynaa saddexdeeda wiil haduu alle yiraahana waxaan rajaynayaa rajo fiican rajaynayaa in ilaahay igu guulay doono oolaadeedana aan gacanta midigta ku heli doono haduu alle ii qadaro tan labaadna waxay tahay oo aad ugu walwalaayo waxay tahay in wadanka layga saaro قولنا ليك يا ودنك الصوماليو تاسنا وحربا كأسنا يا دولة ديدة إن يعني إيجا جيلين حدي أي نقطة الدنكو هوا اللي بدأ جيلين حدي إيجا رعيان إلهي نور تأمدهن لكن حدي نقطة إنا كليه يا ودنك ليجا ديجينو ليجا ديجيو أنا يا عرور تيدا تاسنا رجينا يا إن شاء الله بيبو دايو أتو كو سعدا هو إيضا يرقا وحا رجينا إن شاء الله إنكو قولي ستلا بدأ بري إنك ستوكيسكو أدقيه Och vi hoppar ju och tror att det också blir utfall av denna sak. Nu har jag nog märkt det en manta i bilavtid. Och jag såg nästan alla mål en manta i bry. Runt i nu har jag nästan uran sagal sa adot. Nu har jag kiskun och kisa adot där. Och han rejen en gul innan garno. Inshallah gav det han kärrige till oss och det är en ganta kvarså. Det kan som är en melkaste i jogan alamka. waan kabriyeena inay soo duciyaan gabadha walaalaha iyo walaalaha kale ee meel ka iska gudbareysan waxaan ilaahay subaan qadirka kabriyeena in wadankeena nabad iyo barwaaqo nooga dhigo oo aan ka baxno runtii silcaan iyo wareerkan iyo dhibaatooyinka nagu heysta meel kasto oo caalamka ku nool ama dalkii haado ama dibadii haado especially waliba dadka dibadaha ku nool ee caruurtoodii gacantooda ay ka baxeen aad iyo xanuun badan tahay in hooyo Soomaaliyeed ama aabo Soomaaliyeed uu cunugiisi u dhalay oo isku ugu jecelay ee kala soo arraray xabada iyo dhibaatooyada inuu hadana ku waayo meel nabada marka aad iyo aad u dhib badan tahay walaalayaal Ilaahay qeyrayna siyo meel kasto oo joogtaan dhamaantiin oo in salaameyna ducadana waxa geynaa insha Allah bi idnillaah alkariim wuxuuna insha Allah waxa geynaa bi idnillaah Hassan Saciid Trasta raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed Oslo Norway xilwanaanka ka tirsan golaha baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay caleema saarka hoganka cusub ee ganacsiga Soomaaliyeed ee dalka Turkiga kaasoo lagu qabtay magaalada Ankara ee wadankaasi caasimadda waa warbixintani waxa halkan uga soo diray wariyaha warbaahinta qaranka Ahmed Abdul Qadir Darwish magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa lagu qabtay munaasabad lagu caleema saaray gudoomiyaha cusub ee ganacsatada Soomaaliyeed kaasi oo dhawaan lagu doortay doorasho ay codkooda dhiibteen ganacsatada kala duwan ee magaalada Ankara. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiirro iyo mas'uuliyiin xilal kala duwan horay uga soo qabtay dalka, odayaasha dhaqanka, diblomaasiyiin, xubno ka socday dalka Turkiga, iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. kulanka waxaa sidoo kale diirada lagu saaray sida ganacsatadu ay kor ugu qaadi karaan wax soo saarka dalkii hooyo iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ee muddooyinkii dambe ku soo badanayay dalka Turkiga gudoomiyaha cusub ee ganacsatada magaalada Ankara Daahir Ahmed Doore ayaa sheegay inuu xoog saari doono wacyigelinta iyo sare u qaadista sharafta iyo karaamada umada Soomaaliyeed wuxuuna codsaday in la garab istaago xilka la yidhiibay ee la doortay aan waa mas'uuliyad aad u weyn kalsooni
iyo een wax dusha laga saaray waa wax aad u weyn hadii aad ila qaadi weysaan khaadimka ay kaligi marka waxa idin ka codsanaya inaad igu saacidaan si aan booska aan maanta ama kursiga maanta aan qaaday ama aan ku fariistay aan ugu sallimo qofka igu xigay soo socda hadduu ilaahay raalli ka noqdo isagoo nadiif ah isagoo magac sita isagoo aad loogu hanweeyahay inaan ku sallamayaan rajaynaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday shirkadaha ganacsiga ee dalka turkiga maal gashaday madaxda dhaqanka guddoonka ardayda soomaaliyeed iyo marti sharaf kale ayaa madasha ka hadlay waxaan rabaa inaan u sheego haddii ilaahay idmo guddiga oo daahir guddoomiyaha u yahay maadaama annaga ay noo shaqayn doonaan waxaan u samayn doonaa bajet ka shirkad ahaan bashadkaas dhaqaale oo u suurageliya inay cagahooda ku istaagaan waxaa dhankooda munaasabadan hadalla ka jeediyey qaybsamaha ganacsiga ee safaaradda soomaaliya maxamed aadan daahir xildhibaan guuleed caydaruus oo ka mid a baarlamaanka soomaaliya iyo qunsulka safaaradda soomaaliya ee dalka turkiga mudan ee salebaan karshe waxaan ku faraxsanahay inaan munaasabadan intaan imaado kelmaddii aan ku lahaa ama ku matelay xildhibaanada kale waa lahay bartanka idhaahdo waxaanay tahay inaan idhaahdo hambalyo daahir axmed doore oo loo doortay guddoomiyaha ganacsatada ankara oo aan joogay maalintii la dooranayay si daah furan oo furfuran oo wanaagsan loo doortay waxaan isugu nimay caleenasaar inaan u hambalyayno xilka loo magacaabay oo loo caleenasaarayo walaalkeen daahir axmed doore annaguka safaarad ahaan hadafkaygu waa inay dhismaan institutiona naga dhinac shaqeeya hadday yihiin ardada hadday yihiin jaaliyadda hadday yihiin ganacsatada waxaa laga rabaa cid walabana way ogtay waxaa laga rabaa ganacsatada la dhisaya mas-uuliyaddeeda inay qaadato inay dalkii iibgeyso inay ganacsigiisii waddanka keento in la arko ganacsiga soomaalida iyo halka uu maxaan ku dhaday in lasoo gaadhsiiyo stage caalamiya axmed cabdiqaadir ismaaciil axmed ruush magaalada ankara wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa sheegtay in xarumo loo dhisayo maxkamadda gobolka bakool oo haatan ku shaqaysa xarumo aan rasmi ahayn waa maxamed xasan cabdiraxmaan ayaa warbixinta noo soo diray wabdigan maanta sida wadajirka usoo kormeeray xarumo ay ka mid yihiin maxkamadda saldhigga booliska iyo xabsiga magaalada oo burburweyn ka muuqdo waxaa horkacaya wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya taliyaha ciidanka asluubta isla maamulka koonfur galbeed iyo maamulka gobolka bakool waxaana ujeedadoodu ahayd inay u kuurgalaan baahiyaha cadaaladda ka jirta degmada iyo xarumaha laga caawiyo ugu horeyn waxa ay booqdeen xarunta maxkamadda degmada xudur haatan ay ku shaqayso waxaana indhahooda ku soo arkeen garsoorayaashii maxkamadda oo geed hoostiis dacwad ku qaadaya maadaama dhismo iyo dayactir midna helin xaruntii maxkamadda gobolka iyaga oo kormeerkooda sii wata waxa ay indhindheeyeen shaqada ka socotay xafiiska saldhigga booliska oo qalab xafiis oo dhan ka haysto buugga dacwadda lagu qoro taliyaha saldhigga booliska degmada xudur xuseen axmed maxamed xuseen boorow ayaa codsaday in loo soo kordhiyo ciidamada booliska maadaama tiro yar haatan ay ku shaqeeyaan kormeerkooda waxay ku soo gabagabeeyeen xarunta xabsiga dhexe ee magaalada xudur oo qayb ka mid a dhawaan dayactir lagu sameeyey walow qaybo badan oo ka mid a qaybtii haweenka aan weli la dayactirin taasi oo sababtay in maxaabiistii xabsiga lagu hayo xarunta saldhigga booliska guddoomiyaha xafiiska dibudhiska ee degmada xudur cabdirasaaq isaaq saajin iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka bakool cabdulaahi maxamed nuur isneeg ayaa codsaday in wax laga qabto maxkamadda iyo xabsiga oo wada shaqeyn ka dhexayso taliyaha ciidanka asluubta dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya aadan cali axmed ayaa baaq u diray dowladda federaalka soomaaliya inay tayeyso tababarana u furto ciidanka asluubta si ay u gutaan waajibaadka saaran habsigii ma dhisin ciidankii ma dhisin maykoo otaday in ciidamadii sidiisa wasaarad bshaa ciidan ballan qaaday in cunto ciidan asluubeed laka tayo oo laka dhisa tababarlen ku fur bakool gobol waay gobolkaan ku yeertay boqola anfaas maabiis ilaalisa fadaas beero ilaha nagoo guryaalkii lahana welbib laha nagoo la faday oontii la daryeelo la faday walaan dirbiyaal kun fadhiyo dhoon dartig obadaanoo huilasu qobdaw unu wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya maxamed xuseen xasan ayaa sheegay in qorshaha socdaalkooda ay qayb ka tahay in maxkamadda loo helo xarun ay ku shaqayso
maxkamaddu ma yahay xakamaranaya oo kiiska ka jiraan geed hoostis ka shaqeeyahayaan daban qorshigaannu hay in maxkamaddu lan hala meel ay ka shaqeeyaan intii maxkamaddu lan ku dhisaa mayna rajaynaynaa in oo intii noobna arintaas ku shaqeey doona may rajaynaynaa mar dhaw in oo xabsigun oo qaybti balantana dhisan qaybti meelkana dhisan mas'uuloojii iyo biyooshayni shaqeeyaan xafiisidiisa shaqeeyaan oo dadka filan asluub ka filanna asluub ka filanna in oo lan hala oo taliyale hubsho gaban xafiisyada shaqeeyaan in lan hala rajeena haddii meesha filan shaqeeyahay saldhigi oo booliska oo hatta haya dadka lan ka talagalay in xabsigan la ka hayo iyo hayaan maxamed xasan abdirahmaan raadiyay telefishanka qaranka magaalada xudur saraakiisha amaanka ee gobolka Hiiraan ayaa ku dhawaaqay in ay digniin ka dhana soo saareen isticmaalka daroogada iyo ka ganacsigeeda waxaana saraakiishu sheegeen inay qaadi doonaan hawlgal ka dhana hawshaasi ama isticmaalka iyo ka ganacsiga daroogada Cabdishakuur Cusmaan Cali ayaa warbixinta noo soo diray shirkan jiraayd oo ay soo wadajir u qabteen saraakiisha ciidamada qalabka sida Soomaaliya iyo ku sugan gobolka Hiiraan ayaa waxay kaga hadleen dhowr qodob oo markaasi qoseeya amniga saraakiisha ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin in magaalada Beledweyne lagu iibiyo waxyaabaha maanka duuriya dadkan ay isticmaalaan taasi oo keeni karta in amniga wax badan iska bedelo waxaana ay sheegeen in la horgeyo doono sharciga cid waliba lagu helaa oo iibinaysa waxyaabaha maanka duuriya sidoo kale saraakiisha waxay ka hadleen farxad ka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee kasoo cararaya howlgallada ka socda gobollada dalka Soomaaliya kuwaasi uu soo gaaraya gobolka loona baahan yahay in si wada jir looga hortago iyadoo la kaashanayo shacabka Kornel Faarax Cali Waasuge taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay howlgalladaasi bilaaban doonaan isla markaana ay cagta mari doonaan wax waliba oo amniga lid ku ahna bariyahan gobolka Hiiraan xaalad amni darro ka jirtay xaaladdaas oo dadka shicibka ah gobolka degan u dulqaadan way han noqoto mid Al-Shabaab iyo han noqoto mid amni gudaha oo dadka muqaadaraadka isticmaala dad civil oo iska yimid oo magaalada hub la soo galay iyo arrimo badanba iska iyo jarmalka ayaa kulan ay ku yeesheen New York waxa ay eedeyn ugu soo jeediyeen dowladda waddankaasi Iran kulan gaar ah oo dhexmaray hoggaamiyasha jarmalka Britain iyo Faransiiska ayaa si wada jir ah dowladda Iran waxa ay ugu eedeeyeen in ay mas'uul ka ahayd weeraradii toddobaadkii hore lagu qaaday xarumo shidaalka lagu safeeyo oo ku yaala dalka Saudiiga ayna markaa kutaa ku tilmaameen inay tahay in si buuxda ay raaligelin uga bixiso ay u qirato weerarkaasi dowladda Iran Angela Merkel hoggaamiyaha dalka Jarmalka Boris Johnson hoggaamiyaha dalka Ingiriiska iyo Emmanuel Macron hoggaamiyaha dalka Faransiiska ayaa ku kulmay New York waana ay cadeeyeen sida ay uga walwalsan yihiin qallaasaha bariga dhexe iyo in Iran ay markaasi ka baxday heshiiskii xakamaynta hubka wax gumaada ee la saxiixay 2015-kii kaasoo saddexdan dal ay qayb ka ahaayeen dawladihii saxiixay madaxda Jarmalka Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa xusay in aysan fududayn adeegsiga gumaadka waa dayuuradaha droniska ee xuutiyiintu ay isticmaalaan taasoo muujinaysa in Iran ay ku lug leedahay weerarada lagu qaaday goobaha shidaalka ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Boris Johnson ayaa waxa uu si sarbeeb ah u sheegay in dhankoodu ay ka bixi doonaan heshiiskaasi dhexmaray Iran iyo quwadaha dunida maadaama Iran aysan ixtiraamin heshiiskaasi hoggaamiyaha saddexda dal ee Ingiriiska Faransiiska iyo Jarmalka ayaa soo jeediyay in Iran ay joojiso tallaabooyinka amni darrida ee markaa abuuraya marin badeedka Hormuz oo ah meel markaa istiraatiiji ah oo la marsiiyo saami badan oo dhanka shidaalka dunida loo kala gudbiyo iyadoo arrintaasi muddooyinka ugu dambeeyay lagu eedeynayay dowladda Iran in ay qayb ka tahay qallaaso ka jira marinkaasi daawadayaal warka caalamka ee aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaalida inta ayuu ku idil yahay aad baad ugu mahadsantiin daawashada warka in darba